waxaa maanta garoonka camash stadium ee magaalada Boorama si rasmi ah looga daafuray horyaalkii lixaad ee kubadda cagta ee xaafadda Kuweyd ee magaalada Boorama. Tartankan oo ka soo qayb galay kooxo kala duwan ayaa waxaa maanta si rasmi ah u daafuray gudiga gacanta ku haya tartankaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo la dardaarmay dhammaanba ciyaartooyada kala duwan ee ka qayb galaya tartankaasi. Waxaana maanta ciyaartii ugu horreysay ee furitaanka foodays daray kooxo ku kala ciyaarayay magacyada Boqorre iyo sidoo kale Camash Stadium, kuwaasi oo soo bandhigay ciyaar xiisa badan. Halkan maanta insha allahu tacaala hadoo la yidhaahdo waxaan ku daafuri doonaa ama aynu halkan xafladiisa u joognaa bilowga koobkii lixaad ama horyaalkii lixaad ee xaafadweynta Kuweyd. Haddii koobkan waxoogaa yaraan ka hadlo, koobkan ka taariikh ahaan waxa uu soo bilaabmay ama aasaaskiisii bilowgiisii waxay ahayd 20-kii bishii 9-aad 2019. maanta aynu taagannahay waa 25-kii bishii 2-aad 2020. muddada intaa leeg ee u dhexaysa ama farqiga intaa leeg u dhexeeya waxaa soo hirgalay 5 horyaalo hore, hadda waa kii lixaad. Waxaan hadda u taagannahay waa furitaanka koobkii lixaad. Halka waxaan uga mahadcelinayaa cid kasto nagala qayb qaadatay oo weliba nagu taageertay koobkan inuu hirgalo, weliba dhalinyarta dhiirigelinaysay. Anigoo ah gudoomiyaha horyaalka xaafadda Kuweyd oo maanta noo bilaabay dhammaan horyaalkii lixaad, wax kale oran maayo, hadal waa la dhameeyey, laakiin waxaan xaggan uga ballan qaadayaa xaafadaha inuu horyaalkan sii socon doono ilaa iyadii horyaalo badan intay naftu nagu jirto inaan sii wadi doono. Intaa ma ku dari lahaa? Maanta waxaan u joognaa inaan daahfurno koobkii lixaad ee xaafadweynta Kuweyd horyaalkeygii, runtii ahna koob aada u qurux badan, dhalinyarta ciyaarta aan aada u bogaadinayo. Runtii aan waan ahaaba ciyaartooyada ka mid ahaa koobkii dambe ciyaarisay. Waxaan leeyahay sida quruxda badan iyo akhlaaqda leh ee wanaagsan eed mar walba koobka aad u qabsataan, eed u joogtayseen inaad halka ka sii wadaan. Dad badanna runtii ay imikan iga daydeen. Runtii waa koob aad iyo aad u wanaagsan oo horyaalada maanta dadku ku wadeedeen oo xaafadu maanta qabsato. Anigoo ahaa ciyaartooy ah kana tirsan tiimoka 4 tiim ee ka koobaya liigu koox ka mid ah, waxaan leeyahay ilaahay si nabadqaba ha nagu bilowday, si khayr qaban ha nagu dhammaadan leeyahay. Waxa weeyaan waa inoo furmaya waxa weeye koobkii dhalinyarada ama bulshada waxa weeye gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan rajaynayaa insha allah inuu ilaahay khayr ku bilaabo una khayr nagu dhameeyo. Si kastaba haatee, tartankani oo si xiriiro u socon doona ayaa sidoo kale isla caawa waxaa ciyaartii labaad foodaystiray kooxaha ku kala ciyaarayay diiri ee fast food iyo sidoo kale aqbal shop.